sanad kasta marka la soo gaaro 20ka December ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxay u dabaaldegaan xuska maalintan oo ku asteysan xilligii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed 75 sanad guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo la aasaasay 1943 ayaa maanta si weyn looga xusay dalka meelaha sida weyn looga dabaaldegay waxaa ka mid ah magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug taas oo ciidamada ay soo bandhigeen gaadada ka ciyaar iyo sidoo kale fantastiyo ay ugu dabaaldegayaan xuska maalinta la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku beegan 20ka December agaashan le Hussein Umar Muumin taliyaha saldhigga booliska degmada Cadaado iyo taliyaha ku xigeenka labaad ee ciidamada booliska Galmudug ayaa ka sheekeyay marxaladaha ciidanka uu soo maray maanta waxay ku beegan tahay sanad guuradii 75 ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo saraakiisha saraakiil hayaanada alifleyda dableyda dhammaan xaasaskooda waxaan leeyahay hambalyo booliska Soomaaliyeed aasaaskiisa iyo shaqooyinkiisa iyo waxqabadkiisa ma ahan wax hadda meesha lagu soo koobi karo ma aha wax hal istaag ama fadhi ama saacado ama maalmo looga hadli karo waa masdaru talaaqiga meesha ciidamada kale xataa ay ka qaataan wax oo laga iyaga laga qaadanayo hadday ahaan lahay tababarada hadday ahaan lahay ciidankii ugu horreeyey oo loo bedelo ama military ama mataqaana qaybaha ciidamada qalabka sida waa meesha wax laga qaadan jiray booliisku waa hooyadii ciidamada qalabka sida maxamed cabdullaahi macalin aadan tiicay madaxweynihii hore ee maamulkii xiban iyo xeeb iyo maxamed cabdi colaada wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta galmudug ayaa gabangabadii munaasabadda hadalla ka jeediyey waxaan ogaanay waxa fabriga ama waxa isku haya bulshada adduunka kale markaa tagtiin military ba arki maysid waa booliis waxaa laga baqanayo ammaanka suga nabadda kala haya dal dhan wuxuu ku socda hal maalin haddii ay banaanbax sameeyaan oo ay ka fariistaan shaqada dalalkaasoo dhan wuu dumayaa maraykanka oo maanta ah caalamka dunida dalalka ugu waaweyn haddii hal maalin booliisku yiraahdo ma shaqaynayna hal saac oo ka mid ah ummaddu waa isxaganaysaa waa islaalaynaya waa lagu kala tegayaa dalkaas waxa lagu nool yahay waa booliiska soomaaliyana kama duwanaa oo waxa weeye ma aragtay booliisku waa waxa isku haya bulshada ciidanka booliiska soomaaliyeed waa ciidankii ugu horreeyey ee laga igleelo giiga soomaaliyeed muddo laga joogo 75 sano waana ciidankii la dhihi karo waa saaxiibka bulshada waa ciidanka isku haya bulshada waa ciidanka amniga suga waa ciidanka ka qayb qaata laamaha sharciga iyo laamaha dakhligaba munaasabadan lagu xusayay 75 sanad guuradii ka soo wareegtay maalinkii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda degmada Cadaado taliyayaal ka socda ciidamada military iyo kuwa nabadda sugida Soomaaliya Shaafiic Sharif Maxamuud Star TV Cadaado